fadlan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha. Wararka ugu horeeya horyaalka Spain ee La Liga waxaa ka mid ah saakay Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato ciyaaryahan qadka dhexka ciyaara oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan, iyadoo ciyaaryahanka sidoo kale xiise Chelsea kaga imaanaya uu jiro. Waan dhahay Barcelona ciyaaryahankeeda qadka dhexe. Arsenal ayaa dalab xoogan ka gudbin doonta Denis Suarez bisha January marka la gaaro, siday wararku sheegayaan. Barcelona ciyaaryahankeeda qadka dhexe sidoo kale waxaa doonaysa isla kooxda ka dhisan magaalada London ee la yiraahdo Chelsea, halka sidoo kale Arsenal ay kusoo biirtay loolanka. Denis Suarez waxaa la aaminsan yahay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona maadaama Barcelona ciyaaryahanno badan ay ka dhaawacmeen. Waxaa muhiim ah in tobar Ernest Valverde uu ka fikiro xaaladda dhaawacyo ee xiddigihiisa. 24 sano jirkan oo kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la rajeynayaa hadda inaysan lumin Blaugrana sababtoo ah Barcelona waxay doonaysaa in guud ahaanba xiddigan aysan ka samrin. Independentise waxay warineysaa in xiddiga lagu magacaabo Denis Suarez uu yahay ciyaaryahan muhiim ah kuna habboonaan lahaa kooxaha ka dhisan magaalada London ee Chelsea iyo Arsenal. Tobare Unai Emery ayaa doonaya in wakiiladiisa ay soo daawadaan ciyaaryahankan si loo ogaado xaaladda guud ee xiddigan uu hadda ku jiro. Barcelona 14 milyan ayay xiddigani dib ugu soo ceshatay kooxdeeda sababtoo ah markii uu kasoo baxay akademiyada kooxda, koox badan ayaa la siiyey iyadoo ugu dambeyntii Villarreal uu ku nagaaday. Koox badan oo Premier League ka dhisan ayaa isbedelo doonaya bisha January inay sameeyaan sababtoo ah waxay ciyaarayaan tartamo kala duwan iyagoo sidoo kale ay qayb ka yihiin loolanka loogu jiro horyaalka Spain ee La Liga. Saa darteeda Barcelona waxay u baahan tahay inay Aaron Ramsey bedelkiisa waa Arsenal waxay u baahan tahay inay hesho Aaron Ramsey bedelkiisa kaasuu ka tegi doono kooxda bisha January ama marka uu dhammaado xagaagan sababtoo ah heshiiska uu kula jiro kooxdiisa ayaa xilligaasi dhammaanaya. Unai Emery marka waxa uu doonayaa ciyaaryahan ku wanaagsan kubasameynta aadna u yaqaana falsafadda Spain inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Barcelona maadaama isaga uu yahay tobabare u dhashay waddanka Spain. Sidaa darteeda Denis Suarez oo ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda kubadda cagta ee Barcelona natiijooyinka ugu waaweyn keena kulamada Copa del Rey ayaa hadda dareemaya in kooxda aysan u baahnayn maadaama wadahadallada iyo dalabyada ka imaanaya dhanka kooxaha kale aan la daneynin. Dhinaca kale, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea labadoodii waxaa la rajeynayaa in tartan xoogan bisha January uu dhexmari doono oo ku aadan soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Denis Suarez, halka xiddigan nafsad ahaantiisu uu rabi lahaa inuu helo koox boos joogto ah ka heli kara, sidoo kalena u baahan in mar walba ay ku tashato isaga sababtoo ah Barcelona hadda ciyaaryahankan oo jooga waxay soo dallacsiiyeen Carlos Alena kaas oo lagu soo daray kooxda koowaad ee Barcelona maadaama ay dhaawacmeen qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda uu ku jiro Rafinha Alcantara iyo xiddiga la yiraahdo Sergio Roberto. Dhaawac soo gaaray xiddigahaasi darteeda Barcelona waxay ku xisaabtami doontaa inay fursad siido waa fursad siiso ciyaartoydeeda akademiyada kasoo baxay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ugu waaweyn majalada Marca ay qorayso waxaa ka mid ah kuna saabsan wararka gudaha Spain in weli Chelsea iyo Barcelona loolankooda uusan dhammaan doonin. Labada ciyaaryahan hadda waxay ku tartami doonaan Isco. Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato Isco ayaa la ogaa inay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku oriyeen kulankii ugu dambeeyay Madrid ay guuldarro kala kulantay tartanka Champions League kooxda CSK Moscow. Sidaa darteeda dhacdadaasi shabakada la yiraahdo Goal waxay fahamsan tahay in kubasameeyaha xulka qaranka dalka Spain uu dalban doono in kooxda laga diro. Sidaa darteeda Real Madrid ayaa indhaindhayn doonta dalabyada ka imaan doona ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara Santiago Solarina liiskiisa kuma darsan. Kaliya 292 daqiiqo ayuu ciyaaray tan iyo markii tobare Santiago Solari bedelay Julian Lopetegui. 26 sano jirkan oo ku guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Liga Uruguayande horyaalka dalka Spain sidoo kale 4 jeer oo tartanka Champions League ah muddada uu joogay Real Madrid ayaa hadda raba inuu koox cusub sameesto. Isco ayaa heshiis kula jira kooxda Los Blancoska wuxuuna dhammaan doonaa heshiiska uu kula jiro kooxdaasi 2022-2023 ayaa lagu fasixi karaa ama lagu burburin karaa heshiiskiisa. Waxaase laga yaabaa Real Madrid inay aqbasho dalab walba oo ka yimaada xiddigan oo suuragal ah.
haliyeegareer Brazil ee la yiraahdo Rivaldo ayaa u sheegay in Bitfire in xiddigan uu ku arki lahaa Barcelona maadaama uu yahay bedelka mustaqbalka dhow ee Andres Iniesta. Iniesta ayaa ka tagay Barcelona xagaaga la soo dhaafay, sidaa darteed Blaugrana waxaa loo tilmaamay inay soo qaataan Isco. Halka Daily Star oo iyana ka soo baxday Ingiriiska ay warinayso in Chelsea uu ku habboonaan lahaa ciyaaryahankan, waxaa labada kooxood marka uu noqon doonaa tartankooda mid bannaanka yaalla haddii Chelsea-na ay iska u raadiso beddelka Hazard oo Barcelona-na iska ay u raadiso beddelka Andres Iniesta. Marco Asensio, Matio Kovacic ayaa dhammaantoodii suuragala inay qayb ka noqdaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaas oo dalabyo loo gudbin doono sababtoo ah Chelsea waxay dareemaysaa Hazard inuu ka tagi doono marka la gaaro bisha January, qaabka ay Chelsea hadda ku socoto iyo raadinta qaabka ay Hazard uga maarmi lahayd. Isco, xiddigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Malaga, ayaa cadaadis xoogan kala kulmay tababare Santiago Solari, sidaas darteeda waxa uu jeclaan lahaa ciyaaryahanka inuu isaga tago kooxda si uu u dhageysto dalabyada kaga imaanaya kooxaha kale ee isaga dareenayaan. Sheekooyinka iyo warbixinada kale isla Spain ayaan ku guda jirnaaye waxaa ka mid ah Barcelona waxay xiiseynaysaa inay soo qaadato Bayer Leverkusen ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Kai Havertz. 19 sano jirkan qadka dhex ka ciyaara kana tirsan daayarada kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ayaa hadda qayb ka noqday xiddigaha ugu muhiimsan ee la baadigoobayo suuqa. Mundo Deportivo sida ay warineyso Blaugrana ayaa ku dhow in xiddiga la yiraahdo Havertz ay waqti badan geliso si ay u arkaan bandhigiisa iyo sidoo kale kulamada uu ciyaaryahankan ciyaarayo. Si walba, Havertz ayaa shaqsiyaddiisi jeclaan lahaa inuu ka soo dhaqaaqo horyaalka Bundesligaha, sidoo kale koox badan oo Bayern ku jirto waa ay rabeen. Ciyaaryahankan da'yarka oo si qurxoon ku bilowday waayihiisa kubadda cagta ayaa Barcelona hadda rabta inay ku xalliso dhibaatadeeda qadka dhexe. Barcelona inta badan waxay raadin doontaa ciyaaryahanno da'yar kuwaas oo ay ku xamaalan karto sanadaha soo socda. Lama oga si haddii ciyaartoydaas ay heli doonaan iyo haddii ay ku fashilmi doonto dalabyada ay u gudbinayso xiddigaha. Haddii ay soo laabtaan badi ciyaartooyda kooxda ka maqan, inta badan ciyaartooyda la soo iibsaday Janis looma siin doono inay ka soo muuqdaan safka koowaad ee kooxda, waana sababta xiddigaha qaarkii aysan kooxda ugu soo degdegin haddii ay xitaa dalabyo ka gudbiso. Waxaa la ogaan doonaa marka la gaaro bisha January iyo qaabka ay Barcelona u maareyn doonto suuqa kala iibsiga iyo dalabyada ay gudbisan doonto waaga. Yara Mina ayaa Man City xiise kaga imaanaya Barcelona, ayaana xiddigan waan dhehe waa Everton ayaa Barcelona kasoo qaadatay. Difaacan Colombianka ah ayaa ku soo biiray kooxda Spain bisha January isagoo kaga yimid kooxda la yiraahdo Palmares. City ayaa xilligaas xiiseynaysay, laakiin Yara Mina Barcelona ayuu dalbaday ama Barcelona ayuu doortay. Haddana Everton ayaa laga iibiyey sababtoo ah Barcelona fursad ay u weysay xiddigan uuna la qabsan waayay shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waana sababta keentay in xiddigan laga diro kooxda oo Everton uu ku biiro. Sidoo kale waxaan la soconaa Barcelona in ciyaaryahanka ay milkiyaddiisii leedahay ee lagu magacaabo Andre Gomes inay siiyaan ama ay ku siiyaan kooxda kubadda cagta Everton, waana mid ka mid ah fursadaha ay lumiyaan ciyaartoyda kooxdana u baahnayd inay ka diraan. Dhegeystayaasha ayaan siin doonaa aragtidooda iyo sheekooyinkooda, waxaanse gudgeli doonaa warbixinada iyo weliba kulamada maanta la ciyaari doono falanqeyntooda, gaar ahaan kulamada ka dhici doona horyaalka Spain ee La Liga. Wararka Spain waan sii fiirin doonaa. Marcelo wuxuu yiri Real Madrid waxay u xistay mid ka mid a ciyaartoydeeda ugu fiicnaa ee kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Marcelo ayaa qiray markan Madrid inaysan meelna aadi karin la'aanta Cristiano Ronaldo. Difaaca dambe ee xulka qaranka dalka Brazil iyo kooxda Madrid, Marcelo wuxuu yiri markii uu arkay marxaladda ay Madrid ku jirto iyo xaaladda ay marayaan Madrid iyagoo gurigooda jooga champion-ka looga adkaanayo, wuxuu qirtay in kooxdiisa ay u baahan tahay xilligan la joogo Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ka tagay kooxda Madrid isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Isaga wuxuu ahaa, ayuu yiri, ciyaaryahan mar walba la shaqeeya saaxiibadiisa, sidoo kale tiimkana la shaqeeya. Wuxuu ahaa ciyaaryahan aad isugu dhownahay isaga Sergio Ramos iyo Luka Modric, bay yiri mar uu la hadlay Deportivo. Sidaa darteeda marka laga hadlo awooddiisa iyo weliba bandhigiisa, waxaan dareemaynaa, ayuu yiri Marcelo, in Ronaldo loo baahday. Ani ma rabo inaan dhaho ma ahan xiddiga ugu fiican ee adduunyada, dhan walba iyo wax walba way dhacaan, ma xaqiri doono, ayuu yiri, marna ma dhihi doono Ronaldo ma ahan ciyaaryahanka ugu fiican. Koox walba ayaa jeclaan lahayd inay Ronaldo la wareegto.
maxaa yeelay madrid way socotay markii ay ronaldo haysatay laakiinse xilligan marxaladda ay ku jirto waa loo jeedaa ayuu yiri 11 gool 20 kulan xil ciyaareedkan ayuu maareeyay kooxda kubadda cagta juventus ciyaaryahan cristiano ronaldo iyadoo weli uu dhiman yahay laqabsi u baahan horyaalka dalka talyaaniga ee zeri aada dhanka kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wararka Spain ee sheekooyinka majaladaha AS ayaan fiirin doonaa markan iyo boga ugu horeeya ee majaladaasi waxyaabaha saaka ku qoran bisha January waxaa la sheegay Keylor Navas inuusan ka tagi doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid golaayaha lagu magacaabo Keylor Navas oo 32 sano jir noqon doona maalinta berito ayaa lagu soo warramayaa in markan da'du ay ka daba timid lama oga ciyaaryahankan inuu isaga tagi doono Madrid iyo in kale balse wararka imaanaya gudaha Spain waxay sheegayaan tani markii uu yimid Santiago Solari inuu hoos u dhacay rabitaankiisa ah inuu kooxda koowaad ku soo biiro Santiago Solari wuxuu ka mid noqon doonaa haddii Keylor Navas uu lumiyo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanayd ee kooxda saddexdii sano la soo dhaafay inuu lumiyo laakiin isaga waxaa la sheegay inuusan ka tagi doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid bisha January soo jira awgooda Febraayo marka ay bilaabanayso ciyaaryahankan mar kale ayuu aabo noqon doonaa sida darteeda waxay ku xirnaan doontaa in magaaladaas uusan ka tagin qoyskiisa dartii uu ku noolaado magaaladaas uu ku noolaatan iyo 2014kii maadaama January bisha kale kusii xigto uu aabo noqon doono wayna ku adkaanaysaa isaga iyo qoyskiisa laqabsiga magaalo kale haddii ay tagaan wuxuu doonayaa inuu sii wado nolosha in Real Madrid uu kaga fariisto kubadda cagta sida ay hadda majaladan ay xiganayso waxaa kaloo jira sababo kale oo qarsan oo ciyaaryahankan aan saxaafadda loo soo bandhigin balse si walba Madrid waxay ku qancin doontaa kulamada sida Copa del Rey iyo kulamada kale ee hadda ay Madrid ciyaari doonto in xidigan fursad la siiyo amaba kooxda waa wax badan oo kasoo muuqdo Usmane Dembele Brian wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan dhanka saxaafadda Usmane Dembele ayaa xil ciyaareedkan ku jira qaab ciyaareed aad u fiican waxaase jirta in xidiga loo diiday inuusan taleefanka damin karin Usmane Dembele ma ahan ciyaartoyda marka tobarka la iimaanayo dhaqsi imaada waa xidig inta badan habeenkii dhafra kadibna soo daaha xilliga la rabo in dhaqsi la iimaado xirada tobarka ama si tobar loo sameeyo hadda Barcelona shalay warbixin cad ay soo saartay Usmane Dembele digniinta ugu dambeysa la siiyo waxaa loo sheegay inuusan taleefankiisa damin karin xilliga aroorti ama ba xilliga hore ee foonkaaga si lagu soo wargeliyo ama ba lagu soo doono sababtoo ah wuxuu noqday ciyaaryahan inta badan gaba calaamintada ama badiyaar garowga kulanka kale wuxuu noqday Leicester Night Life habeenkii oo dhan waqtigiisa ugu badan social media ayuu xidigan ku qarash gareeyaa subaxina dhaqsito matos maadaama hadda bandhig qurux badan uu ku jiro Barcelona waxay hadda u ogolaanaysaa xidigan inuu soo xaadiro tobarka si uu sii xoojiyo awoodiisa iyo sidoo kale xirfadiisa Usmane Dembele wuxuu helayaa fursad fiican oo Barcelona waqti ku sii joogi karo maadaama looga digay inuu maalaayo aniga iska dhaafo si hadhow uu u noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ay Barcelona ku tiirsan tahay goolkii uu dhaliyay kooxda kubadda waana uu ka dhaliyay kooxda yaraada Tottenham toddobaadkii la soo dhaafay dhamaadkiisa ciyaaraha Champions League iyo goolkii kale ee ka sii horeeyay Usmane Dembele uu dhaliyay labadoodii waxay ahaayeen laba gool oo aan inaba caadi ahayn wuxuu la soo laabtay bandhigiisa quruxda badnaa markii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund saa darteed Usmane hadda waxaa loo sheegay inuu iska yareeyo maalaayo aniga telefoonka uu sandansan Barcelona waxay diyaar u tahay inay wacdo oo ay doonto gurigiisa loogu tago lasoo wado tobabarka la keeno waxaas la ogaan doonaa ilaa inta ay wadi doonaan caadadan oo ah ciyaaryahanka in xilligii night life uu ku jiro amaba waqti badan waana sababta loo ogaan doono in xidigan uu muhiim u yahay kooxdiisana ay u baahan tahay fallan soo booqo barta ciyaaraha subscribe sar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh sheekooyin fanni ah iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta